الحمد لله رب العالمين إنا لله وإنا إليه راجعون رنتي مانتي ومالين أدرك كرتان مصيبة هكا كالعضي وحن رجعين إن إنتي لما الله أمنا حريستو إنت داو عن الله عافيو مالكي كبر برين بدل خير خبا الله كوزة زياديو إن شاء الله تعالى وحن رجعين إن دتكاني عدو قود وحوها الشباب نبر أتسوقي سنحتين ملأ waxaan rajaynaynaa in dadkani ay adkaysi ma ka qaadaan in yaani dhacdooyinka fooshaxun oo fulinimada ah ku dhacayo kana diyaar garoobaan sidii ay gacmaha isku qabsan lahaayeen oo hortigi lahaayeen waxaan leeyahay waa rafashadii ugu dambeysay neefka xoolaha marka la bireeyo daqiiqadaha ugu dambeeyay ugu rafasho badan yahay oo naftu ka soo baxayso marka shabaab gabalkoodi ay dhaca rafashadii ugu dambeysay waa dadku inay adkaystaan ay dulqaataan una diyaar garoobaan sidii ay uga hortigi lahaayeen yaxyaabaha noocaan ah oo dhagaraha noocaan ah laamaha amnigana waxaan leeyahay inay gacmaha iskubsadaan shir degdeg ah isugu yimaadaan kana foojignaadaan yani una diyaar garoobaan sidii ay uga hortigi lahaayeen waxaan kaloon rabaa in bulshadu ay la shaqeyso laamaha amniga amnigu ma shaqey kara haddii uusan haysan yani xogta iyo macluumaadka bulshada xaggeeda ka imaana waxaan rajaynayaa bulshadu ugu baaqayaa in bulshadu la shaqeeyaan ciidamada amniga waxaan leeyahay maantay guri kasto yani xanuunku waa gaarsiisan yahay haddii ay maal ahaan lahayd haddii ay naf ahaan lahayd haddii ay dhimasho ahaan lahayd haddii ay dhaawac lahaadeen xataa waxaad arkaysaa xoolo yani halkaas yaallo oo yani waxay galabsadeen aan la arag marka waxaan soo jeedinayaa bulshadu inay la shaqeyso laamaha amniga waxaad moodaa in yani amniga iyo mandiqada yani ay siyaasad kala duwan oo yani ay siyaasadaysan tahay waxaan rajaynayaa cid aan hoggaan lahayn oo aan yani meel maantay mas-uuliyadda rasmiga ahi taabanaysa aanay jirin oo looga dambeynin ma noolaa karto waxaan rajaynayaa in laamaha amnigood waajibaadkooda ay gutaan inaan la siyaasadaynin inaan la soo dhexgelin waajibaadkoodana si laba jibaarin ay gutaan markale waa ka tacsiinayaa wixii halkan ka dhacay waxaana ka qaadi doonaa inaan u adkaysi iyo diyaar garow cadowga aan furumaha cadowga lagu soo jebiyaa yani gudaha yani dadka marin habaabina marka insha allahu tacaala wadada saxda oo yani cadowga aan ku baabinay nagama weeci doonto insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan bulshadu iyo xukuumadda iyo dowladdu dhammaan ay si laba jibaari doonaan yani sidii loo xaqiijin lahaa in dhammaan dunida laga waayo iyo guud ahaan soomaaliya in cadowgaasi arxanka daran oo wax uu reeba aan la arag aad iyo aad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.